musharax Nuur Ismaaciil Sheekh oo u taagan qabashada xilka guddoomiyenimo ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa dadka danta yar ee ku nool degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ugu deeqay lacag uu ku maareynayaan noloshooda maadaama ay dadkan isugu jiraan dad aan inta badan maareyn karin noloshooda. dadka danta yar ee ku nool degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa Ilaahay uga baryay inuu xilkan u qabto musharax Nuur Ismaaciil Sheekh. ilaahayna waxaan ugu rajeynaa niyadu leeyahay wuxuu maanta Ilaahay ka baryaayo si saalax inuu Ilaahay ugu saqiro waayahay marka musharaxa lacagta dhiibay Nuur Ismaaciil ayaa la yiraahdaa Sheekh marka musharaxaas maxaa leedahay musharaxaas waxaan leeyahay Nuur Ismaaciil Sheekh waxaan leeyahay musharaxa oo niyadiisi gashto inuu Ilaahay degmada Boondheer inuu Ilaahay u saqiro musharaxa waa oo doonaa insha Allah Ilaahay muraadis Allah u saqiro محمد بركة سكين لجعلها الله كديقه بوندير الله كويس الله كديقه musharax Nuur Ismaaciil Sheekh oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu wax badan u qaban doono dadka danta yar ee ku nool degmada Boondheer ee gobolka Banaadir sidoo kale Nuur Ismaaciil Sheekh ayaa sheegay in qof walba oo muwaadin uu xil ka saaran yahay inuu u gurmado ummadda Soomaaliyeed isla markaasina loo baahan yahay in laga wada qayb qaato gurmadka shacabka Soomaaliyeed. maanta waxaan soo boqday maanta degmada Boondheer oo degmadeedii ah marka waxaan ku faraxsanahay in aan maanta waqti la qaato wax badan soo ma gaarsiin laakiin waxaan jecelahay in insha Allah wax badan soo gaarsiin ummadda kale Soomaaliyeed waxa uu baaqayaa in ay ka warqabaan shacabkooda ay ka warqabaan oo shacabka Soomaaliyeed marba ka warqabaan ka warqabin dadka ay batisho ma matali karto degmada ma matali karto marka waxaan jecelahay dadka degmadan inay ka warqabaan dadka jooga ku nool marka waxa uu baaqayaa qof walba Soomaaliyeed inay marka ay sheeg ay caawiso ay caawiyaan ma sha Allah Shariif Yuusuf Ali magaalada Muqdisho.